ragwata tootaha dawladda oo ka dhiman oo kob iyo shaar iyo jaaka keliya wata, hoosna macawis ka wata, qaar gebigooda macawis wata iyo shaar wata iyo boosh wata, kuwa leh waxaanahay macawisley oo gobollada aan ka nimaadnaa markaad qabato, dad badan oo noocaasaa deegaanka soo buuxshay, kalamana qaar waxaan codsanaynaa dadka saraakiisha la shaqeeyana inay guryahooda ay joogaan ay ku ekaadaan, dadka maamulka la shaqeeyana inay guryahooda ku ekaadaan, si annaga iyo tuugada dadka tuugada ah oo maaragtay aan ciidanka ahayn aan isugu soo baxno oo aan u wajahno dadka shacabkaana uga qabanno. Waa ogtihiin walaayaaba haddii dadkii guryihii lagu galayo kiiska u dambeeyo aan ahayna waxaa ka mid ah dad shacaba oo inta la wato oo la afduubay oo lugaha laga xiray bac lagu shiilay, waa haynaa taleefanadeenay ku jiraan, kiiskii aan haynaa, qofka u dambeeyo loo banaabacaya, dadka loo banaabacaya noocaas ku dhaqmaay, oo midna hadda maxkamadda la geeyey midna uu tegey. Waxaan dadkuna ma oga waxa uu samaynayo qofkan dhintay oo la dilay oo hay-adaha dowladda raayeen, ma oga waxa uu samaynayo. Marka wax ka cunaa dadkii oo loo soo sheego xumeeyey iyo hay-adihii amniga iyo shaqadii qabsaday inay isku dhacaan markasta aadan uga xunnahay. waxaan rabnaa marka in bulshadu nala shaqeyso, haddii meesha amni laga rabo, degmada amni laga rabo, waxaan rabnaa in bulshadu nala shaqeyso. Annaga noo doortay inaan amniga ka shaqeyno, waana ku filanna saldhiga jooga annagaa joogno caawinayna haddii laga maaratay awood bato. Guddoomiyaha degmada xaq u leh maaratay madaxa guud oo amniga degmada asaga ah oo habeen iyo maalin ka horeeya, xataa saldhiga ka horeeya markii meel wax ka dhacaan, haddii lagu balaadeeyaan amni la sugin, habraha ha la furta, gabdhaha ha la furta, haddii la yidhin hanoo sheega anagu ka warkama hayno. waxaan rabnaa inaan odayaasha iyo maarata cuqaasha hooyooyinka dadka degmada kaaraan degano inay nala shaqeeyaan. intaan rabnaa intaas waaye hadalka kusii dheeraamaayo waxyaabahaasaa la soo kiciyey. haddii aad aragtaan kiisaska saldhigaya adaa aragtaan iyo si dadka loo doodaa waa kaafiya kala dheeri waaye. waxaan ku casuumaynaa dadka cuqaasha odayaasha waxgaradka ah inay yimaadeen kiisaska saldhigaya nala arkaan, dadka la raadina la arkaan, waa hubaysan yahay, istaag kaa yeelmayo, shacabkii ku dhex dagaalamaa oo mar alla markaa tiraa weliba saasay tahay shacabkii markuu ku dhex dagaalamo wixii shacabka gaar anaga noo haysta oo la yidhaahda buluuskaa sameeyey ma samayno. ayagaa xabadaynaya maleeshka sa ma awoodna xataa gacan ku dhigla hadduu gabadh oo jaad ka dhacayo uu dilo xabad ku dhufto. markii aan soo aadno una xabaday inaan xabad ka daba rinin ma awoodna, sababtaa wuxuu taagan yahay suuqii publica ahay, waxaa taagan 2,000 oo qofooda taagan, haddaan xabad isdhaafsanno waxa ku la-aanaa waxa waaye wixii la raadinaya wax ka baa a ku la-aanaya. laakiin waxaan raadinaa isagoo shaqsi ah aan daba galnaa buliiska wuxuu ku shaqeeyaa ka dabatag iyo ka hortag ku shaqeeyaa. haddaan ka hortagi weyno waxaan ku qasbanay inaan ka daba tagno, inaan ka daba tagno qasbannahay. markaan ka daba tagna marka in bulshadeenna intan soo kacdo ay annaga annagii u gargaarayna ay abaal nagu sameeyaan, nagu kacaan, nala dagaalamaan, dhagxaan nala dhacaan, dee xaqu ma lihin, xaqu ma lihin.